ina qaaliga ah waa qaybti labaad ee sheekada sagal hadaba la soo fiidiyowga bilow ila yidhamaad biidni la asxaabta qaaliga ah oo nagu xireen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام دمان سومالي ميل والبقو أدوكتان كسو دبا هذا جنال كينا فرحية توكل فاميلي قعم فرنيت سافي أي قلبي إذن جعل أسحاب تقاليو إنو وحيران أسحابي آدي آد أي أمها تنتين سيدا قروح دبادن إنو وحيران تينو نولي يرقلسين مار والبانا قرب كينا وتاغنتين كمدالا إنا إذن دهو وامها تنتين أسحاب تقاليو أو قروح دبادن fadlan hadii aan ugu cusub tahay soo dhawaa oo subscribe ino dhe hada hore noola joogtani like iyo share iyo comment inta bas xabta qaaliga oo quruxda badan like tuno saaro muhiim ayay ino tahay in aad like ta ino saartaan ciid mubaarak aydale ciid maxaa ka haray waxba ma kaarin ciidi haddana waxa la ahay bisha barakeysa ramadaan soo dhaweeya haddana way baxday martidi asxaabay qaybtii labaad ee sheekadii waxa ino wada sagal sagal wixii tiri akhli dara ayaa iqaaday oo wiirkii wixii war aan wadnay dusha ayaan kaga saarnay wiirkii odagii ayuu u tagay warkii uu sheegay magac aan jirin ee magaca hooyadiis aan ahayn ayuu ii soo sheegay waa uu yimid taleefon hortii soo diray wuxuu wiir odagaaga amuu caaba imaanayaa asaan ku dhahay mooj xali baato ii imaano meela aada aan ku dhahay caawa imaana imi imaanay toona ima osanihin nahed xafiiskiisan tagay haye xafiiskiya isku day inaan una nadiifiyo xoogaa la sheekaysto ee la ka feecabo kabacdina baasaboorkiisii aan gacanta ku dhigay bal baasaboorka xafiiska waxaa dhigay baasaboorkiisii aan gacanta ku dhigay magacii hooyada waan ku soo ogaaday hooyada magaceed waa ku imaanayaa maxaa ii diyaar soo siinaysa war hebelow haddaan danta aan leeyahay ee ii soo fududaato ninkaas ii hantidiisa oo dhan aan gacanta ku dhigo oo aniga a u talinaayo war gaariga a maalin walba laguhiisa tirtirto inaan kugu wareeji agteeda waxba kama aha sababta lacagtiisa wixiisa dhan inaan aniga saas u qabtaan rabaa qalbigiisa dhan aniga le sidii kukuleetarka ama marba dhinac u xisaabiyo ayaan rabaa waayahay magaca waa kaasa carar fag dheh habeenka horta iska seexo magac markaa ogaada asaa imaanayay oo yimid cashana laygama cunin quraxna laygama cunin woona dhaqaaqay weli asagii intuu isbedelay murinka xaaska kale ee ku hayso dhibaatada guriga kale looga haayo anigio aanan harsanaynin oo rabo arinkaas inaan ka faa'iideysto oo naagtaas inay meesha ka bixi karta aan tusiyo inaan tusiyo oo ninkan aniga keligii aan yeeshta rabo oo habeenkii sida usoo huyday hadduu soo huyday waxaan ku dhahay maxaa kaasi ah wuxuu yidhi barbleen dhinac qoyskaa iska jiro insha allah xal ayay ku dhammaan doontaa waxaan ku dhahay fikirin hawalwelin go-aanka midka ugu fiican qaado sembernig naagta naagta weyn oo ilmaha dhashay ah ilmaheed inay korsatay ku wanaagsan tahay maadaama aad kala xiiso dhigteen intaasoo sanaas la soo nooleedeen oo maxaa ku dhahaye ee saas ay noqotay waxaawaaye iyadaa iska fasaxaysaa sababta naag cusub warshad cusub oo inay ilmo badan kuusoo saarta rabto maasha allah tabaarakallah si ayaga gurigaas u leeyihiin caruurteedana waxaan rabaa guriga inay u lahaadaan hayo waayahay insha allah way dhici doontaa lay ugu dhahay anigana intaa iska hadli karin waa iska hadlayo qof meel kale u cadahay ayaan ahaa balse fiicnaan laheedaa waxyaabaha inaan ka daba wareegsanin haddaan ka daba wareegsanayana in aan sir lahaado ee gabadhaan qooqanay gurigii ii joogtay ninkaan saloolanayso aanan afaarihiiga u sheegin ninkaane aanan ka shakinin oo aslaa sida gabadhaan oo kaleeta waaye shaqaalo waaye wuxuu gudbinaya male lacag keliyuu rabaa bal nin abaal u galay ee asoo maxaa ku dhahaye dib jir ah ama kuwa baabuurta dhaqo meelaha joogjoog waxaa dhahdin makasaayey soo waday waxbaray soo yar dhaxantaas kabala-aan ku ah kasoo waday gurigiisa keenay waxbaray dadka dhigay u labisay quruxdan kasoo saaray meeshuu tagaba lacagta lala daba taaganyahoo waxbaro ninkii waxbartaa meel iska soo saari kara laleeyahay wiilkaas wuxuu uga daba dhimanaya ninka wiilka hooyadiisa ayaa soomaali ah asaga ma etoobiyaana ma sheegi kari laakiin mar walbo habar yar ayuu idhihi jiray hooyada ayaa soomaaliyad ah ayuu idhihi jiray allahu akbar qabiilkiisa kale laakiinse maana weydiinin weligeena kuma mashquuleen waxay tiri magacii faarsada ahaayoo asaga uu ii sheegay aan la cararay haddaan la cararay ninkiiyaa ula tagnay anii habaryar haddaa ula tagnay ninkii magacii iyo wixii isdulsa saaray wixii waa isku qaban waayeen wuxuu yiri isma laha
magaca markaa saan yeelo calaamada inaysaan ii noqotaa la rabaa balaayo wuxuu calaamadeynayay calaamadii iima toosin magacaan waa been magacaan intay ka keenteen ninka waxaa laga yaabaa oo baasaboorkiisa hadduu baasaboorka magac kale oo ku wato kabaran bal oo magaca hooyadiisa ahaynoo magac kale oo ku wato waxa la isku qasan wuxuu yiri ka seexda taas magaca hooyadiisa ma keeni weynaha asagaan guriga fadhiisnaynaa hayeeseen ku fadhiisinaa waxaan ku fadhiisinaynaa waxaa soo qabanaysiin digaagad digaagadda noocaas ayaa keenaysiin digaagada dhiiggii markii la qalo dhiiggii laga daadiyo ayaan waxaas ku sameynaynaa waxaas ku sameynaynaa waxaas ku sameynaynaa digaagada lugaheeda saas la yeelayaa guriga sariirta meesha asaga oo seexdo hoosteeda ayaa gelinaysaa digaagadii lugaheeda haya waayahay waxay tiri wixii yaa la sameeyey waxay nagu soo qaadatay dhowr saacadood ninkii inaan la joogno lacagoo naga soo qaatay waan soo baxnay anii habreenoo wixii la cararayno gurigiisoo wax ku sameyna dhaha u sameynay sariirti bay joodariga saarnaa ka dejiyey qeybtuu asaga seexday labadii lugoodoo doorada ee lahayd ama digaagadii ee lahayd soo duuduub maray karfan camal kusoo duuduuba meesha geli ilan layma soo huya rabo berina waa la ifuri rabaa ma oga ani bes meesha haddaan geliyey sariirtii firaashay cashiyaroo iska fudud kariyey habar yar arinkii kawar gaaraysahay qol meeshaanay habare iska seexatay habeenkaas intuu usoo hoyanayay waan wacay waxaan ku dhahay hebelow miyaadan soo soconin wuxuu ugu yiri maya caawa ma imaanaye habeen dambe ama beriyaan ku imaan doonaa insha allah waayahayaan ku dhahay laakiinse caawa hal mar keliya isoo mar wuxuu ugu lahay ninkii waxa iisoo sameeyey ku dadaal caawa ugu horeyso ninkaasoo sariirta ku seexan lahay seexasho xitaa kama rabno inuu ku fadhiisto keliya ku dadaal alla habar yareyseen waxyeela alla habar yareyseen sameeya alla habar yare naa waxaa ku tiraahdaa uuraan kuu lahaayo ilmaa iga soo halaabay uurna ma aanan lahaynay tiri uuraan kuu lahaayo ilmo yaraa iga soo halaabay kudhe waa dhiig baxayaa kudhe maray tahay habeenkii laba saaco habeennimo adiga 8 fiidnimo kusiisii ma aho idinka aan taleefoonkiisa bacay tiri dhiriririg dhiriririg dhiriri kaalay baxa iga qabto maseej u dir warheedhe waa dhiig baxayaahoo uurkii yaraa waa iga soo halaabayoo ninka waxaas lahaa spress oga dhigo ee kuuma aana sheegine in dhawaananba uuraa lahaayo saanaan ahayo haa maseej le qor wax iisoo jawaabayo malaha taleefoonkii wac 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 wax iisoo jawaabayo malaha ininkii yaraay wac ha iga qabto warheedhe waa dhiig baxaye ninkii adeerka ahaa iyagugu sheeg oridoo guriga tage wuxuu ugu yiri waayahay war dambe iguma soo celin asagana shib u hadalkii la dhahay ciitir waxaani habrartay fiinta meel walba ku shubno iska dhigna dad oo kii eh ninkiia soo socdee fiintada way soo carfaysaa dhiiggana wuu soo uraaya waa ogtiino balaayo kale ku dhex shubee adduunya dhan isku qasee wax noo soo socdo oo ilaahay unta malaha maray tahay 4 saaco habeenimo waxay tiri wixii iskana nadiifin aan haleyno go-i sariirta wixii aan kusoo halhaleeyey iyo wixii o dhan aa iskana nadiifina haddaa iska nadiifin waxaan dhahay habariiray maxaa sameeyaa ninkiiaan wacnay marka ninkiiaan wacnay waxaan ku dhahay ninow saasaa dhacday adi abooda aa leedahay ninkaas caawa inuu gurigeygu ku imaadaa ninkaas labada cagood intaa kor uga soo qaaday guriga kusoo xaray haddaa rabto lacagta inta kuu dhiman in aan kuu dhammaystiro aa soo yiri waayahay sida ugu dhaqasyaha badan caawa odhan ma seexanaay ninka anaa cagaaga hooyanaa waxay tiri habeenkii walwal iyo walbahaar waa seexabay goormo imaanaa ani habrartay iska daa wareegsada le iska daa wareegsada iska daa wareegsada subixi ayuu yimid salaada subax markuu soo dukaday meel kale kuma oo saleexanin wuu imaaday iriduu iska soo furay iridda dhexuu iska soo furay qolkii fadhiguu fadhiistay ani xalay oo dhanaa dhafraya wareegsanaye saasaa u fadagdisanaa waa hurdaaya qolkii fadhiguu fadhiistay waxaan soo kacay asoo qur-aan akrinaya qur-aankana kor u qaadaayo aan soo kacay haye ma imaaday masiijidaadan arkay uu dhahay masiijidaadan kasoo joogi waayey hadda haddaa imaadane waa hurdaysay oo qolkaas xitaa gabar kalaa jiifto adigana qolkaagaa jiiftay waa hurdaysay haahaan ku dhahay xalay saasaa ugu dhacday isbitaalkaanaan tegay waxaa la igu yiri way kaasoo wada dhamaadeen haddii la igu yiri way kaasoo wada dhamaadeen daawo yaraa la iisoo qorayoo
maxaa ku dhahay gurigaaga iska tagbaa laygu yiri, adiga maxaa ku helay xilligaa warkayga aragta, maxaa igu imaan weysay, alla anigaayey ima rabtid ima jeclid, maxaa ii guursatay haddaadan i rabin, maxaa ii guursatay haddaadan i jecleen, haddaadan dhaqan iga rabin, maxaa kaasi ah aa qaylo meesha ku gal. Asuu yiri daawada lagu soo qoray isoo tus. Asan ku dhahay daawadiida maxaa ku tusaa, maxaa kaa galay? Marka waxaan rabaa in aan geeyo qolkii jiifka. Waxaan ku dhahay daawada qolkii taalaa waa kusoo tusaaya ina keen. Asuu yiri daawada intaa soo qaadid ii keen, bartaan iigu keen. Waxaan kaa rabaa shaax ama qaxbo, inaad wax u noo kariso kafey ama shaax, wax u noo samayso. Dad badanaa rabaa inay ii imaadaan maanta. Oo yaa kuu imaanaya? Adeegii iska daah ugu dhahay. Wuxuu wacay adeerkay igu mihrigay, adeerkay wixii balaayay aniga aan maleegayo dhan asagana kusoo shubay. Waxaa kaloo loo yeeray curadkii reerkayga oo walaalkay ah aa loo yeeray, ana aabbay ma nooleen. Waa imaadeen labadoodiiba, abtigay iyo hooyana way kasoo dabagaleen oo waa imaadeen, ayaga dhona isku soo sheegsheegeen. Hadday yimaadeen wuxuu yiri soo dhawaada, soo hee dhawaada, waxaa idiin sheega u dhahay aniga gabadhaan rabitaan aniga aan rabo inaan u guursaday. Waxaa u sheegay xaaskayga weyn markay imaaday inaan isku dhacnay oo ay itiri ama anaa ifureysa ama naagtaasaa fureysa. Oo gabadhaan waa u sheegay xaaskaasna inaan xaas kale guursada ayaa u sheegay. Haddaa aniga wixii u sheegay ee aan dhahay xaaskayga saasay ileedahay, insha allah kheyr ayaa iska imaan doono. Haddii xalka uu dhici waayo in labadiina mid la furo adaa noqonaysidaan dhahay, intaas waxaa isdalahaa ha isgarato. Ee ani ulujeedkan shalay u guursaday idantii aan ka lahay weli waan ka leeyahay, oo wax iga dhammaatay meesha ma taalo. Xaaskayga kalena anaa qanacsan lahay, ayadani anigaa qanacsan lahaa, balse gabadhiina intaas kuma is ekaanine. Dahabkii aa u gaday arooskeeda weydiiya xagee geysay? Asa ani habareer waa isfiirinay. Intaas keliya kuma is ekaanine, waxay bilowday inay ani naftayda halis geliso, ee u tagto kuwa waxyaabaha xunxun sameeyo, ee u tagto hilibka aan cuni lahaa wax ay igu darto, ee meeshaan seexan lahaa macbiisteyda wax ay ku sameyso. Habeenkaasoo ilaah ogyahay oo macbiistaas aan ku seexday, inta yaru aan ku fadhiyey jirkeyga dhan nabro intaas la egaa soo wada fariisteen, oo qaarkan dambe aan ku fadhiyey ilaa maa biyaha intaan ku daadiyey sariirta aan ka fiiqa go-a iyo wixii saarnaayo dhan ilaah igu gargaaray. Wuxuuse ilaah igu gargaaray suuratul baqara intaan aqriyo ayaan tahliil ahaan u tufi jiray, dharkaygana aan ku shubi jiray, aqalkana aan ku shubi jiray. Ayadaba way la socotaa habeenka inta usoo hoydo waa aan sameyn jiray. Kow, intaas keliya kuma aysan ekaanin, magacii hooyaday ayuu usoo diray sixiroolihii. Waxay bilowday magaca hooyaday inay raadisa. Haddana qof saas ah oo naftaada adiga aa kala cabsanaysid idinkaa idiin soo bandhigaye ma sii qabi karaa? Asaali yiri cadeenkeen, aniga intaad booda waxaan ku dhahay inaa waxaa sameeyey yaa kuu sheegay. Wax wax sheega lama waayo dhalaag, wax wax kusiiya labaayaa sagalay, waana kuu diga ani markii hore. Waxaan ku dhahay taleefanadeyda ha ku mashquulin. Taleefankii xaaskayga habeen aan kula sheekaystay qoratay, xaaskaygu xamar joogto, xaaskay wacday, waxay u caysay siyaan dad loo caynin. Xaaskayga meesa caytamin, waxay tiri lambarkaas ma taqaanaa? Asaan ku dhahay haa yaa waaye, gabadhaa mar caawiyey aheyd oo lambarka lacag aniga ugu tuuray lambarkayga saas ku lambarkaas. Marka se adiga lambarkayga lambarkan aniga isoo caynaagta, waxay leedahay lambarkan aniga isoo caynaaga aheyde lambarkan hebelow ma taqaanaa? Asaan ku dhahay haa waa aqaanaa. Maxay tahay gabadhaan? Gabar xafiiska iigu timid ee aan caawinayay aheyd, sideey lambarkayga ku heshay? Waxay u qaadatay beentaas in aan dambiro xoogaa. Waxaan ku dhahay adaa isoo wacay, anoo xafiiskayga joogo, hadalo qurqurxoona kugula hadlay, kadibna mobeelkiya meesha dhigay, banaanka buuq yar ka dhaca uu yara baxay, gabadhii lambarka meeshii ka qoratay. Waa hadda maskiinad yaroo meesha ka shaqeynaysay, ma aqaani hinaasaha meelay ka keentay. Xaaskayga intaasaa ku qanciyey, weligeena been uma sheegin. Intaas la eg way caytantay. Kow, kasoo gudub waxaasoo dhan. Maanta waxay maraysaa inay haddana meeshii meel ka weyn ay raadsato si aniga oo dhanba guriga ay ugu xareyso, ee wixii aniga ahaaye iyada aan siiyo. Taas ilaah unbaa samayn kara mooyaane qof bini aadan ah uguma samayn karo. Anoon weyse qabin ma seexdo,
أنا ويستقى بين مهرد ما آدو أنا ويستقى بين شركة ما قيب قلو أنا ويستقى بين هذا سلاد ما لدو كان كرا ساسا هاي ولهاي مركا انت اللي سكو عيبو بلها شالي قبل إينا سي شرف لها إذن كاغ صودونتي سي شرف لها إيسي سين ما انتن وحان ديار وحاي سي شرف لها إنا مدحيدة إذن كوغو مريجيو oo guriga wixii yaalay xitaa iyada hore ay u qaadato oo gurigeeda kali ay faaruqayso xitaa 3 bilood oo cududa ay ku jirto meesheeda ay joogto biirkeedana aan ku siiyo ma dhici kartaan ku dhahay ninkan warka oo sheegay oo dhan cadeynteeda u baahanahay ilaa naag xumo ay laguma soo dhaweysto oo shaqaalo oo kugu jinsi aan ahayn raa muslimad ma aha lama soo dhaweysto leesaan wa naagta xuntaa Ethiopian ahayd ee ma ki orame ahayd waxay ahayd ba iga ka sheeg orma la iska dhihi jiray waxay tiri naagtii al iso fariisii meesh kiya wuxuu yidhi anaa ku aruusaaya hadalnaaya lacag intaas la-egna waa lagu siinaa adeerkii la lehday siiyey ku marqaati fur naagta lacag intaas la-ega lagu siinaahe ayadii oo warkii waddo oo abuheelowna meesha soo galay kii baawurta dhaqaaye asaan kuna naaxumayo haa anaa kuu geeyey ninkii hebel la dhahaaye ninkii hebel markii la dhahaaye aa kuu geeyey ninkii lacagta u kaa qaata waxbaanu qaban waaye adii habarta ani soo isma aad raacin meesha suuman tagin soo isma soo laabanin soo ninkan magaca noo soo raadi soomaanan dhihin magaciisu nooma uusan keenin asaga kadibna ninkii soo uma laabanin soo digaaga diyaareed ma saqalin lugaheeda soo sariita maadan hoos gelinin waagii ay ku bariyay tiri hooyaday waxay tiri ilaa aan ka arko lugaha digaagada meesha la geliyo la sheegayo hadalka igma daadigamana rumaysanaye sababta gabadheeda ani waa la taliyaa wax wanaagsanna waa u sheegaa walaashayna ma u malaynaa inay saas kula talinayso mundur gubta maa mundur gubta kanaca hooye ee habaryar garoob uhoo maxaa la dhahay iska ah kabacdi waxaa dhacday markaa sariyati in laskuugu tagay asaga meeshiisa kama dhaqaaqeen la futagadiyey wiilkii yaraay iyo gabadhii wixii laga soo bixiyey haddii laga soo bixiyey maxaa meesha ii yaal aniga alaabteedana harartuu dhahay gabadhiinana laba dalaaqay iyo kaga furan tahay meherkeedana intaasuu ahaa waa kanaaya iga qabsada alla fiicnaa laheedaa meher aada u fara badan xitaa ninkaa inaa ku sheegto waxaa islaa ninkaa lacagta asaana marka hore ugu dhahay meher intaas la igaa sheeganin meherka midka yaraa kheyr badan wax walbo aa jeceshay ani rabitaankayga waan kugu qabanayaa haddaan xaas wanaagsan ah iyo noqoto sidii la ajligeed iyo guur wanaagsanta aa heshid ayaa halkaa isoo istaajisay tiri 9 markaasaan qaracmay aan damcay naagtii inaan ku boodo ee tiri hooyaday meeshaa taagan dadaa kasoo dhaqaaqda iska ilaali naag iskaraaf anaa ka ukaa siinaay gabadhii oromiyada aheyd iyo wiirkii xumaa oromo iyo ethoobiyan waxay ahaayeen ma aqaanayn waxay tiri gaarigiisuu ku riday meeshaa laygu dalaaqay yaa markhaati ah wiilkaas abtigay walaalkay hooyaday habar yartay walaashii weyn waa subax hore gurigiisaa soo noqday hooyaa soo jiisatay markuu ninkii iridi ka degay dharkiisa xitaa moosa qaadanin erida markay hooyo markuu ninkii iridi ka degay waxay tiri naa bala qabto naa maxaa ku helay guur guur sharaf leh bal arag guriga aada degan tahay bal arag alaabta laguu dhigay bal arag qiimaha laguu yeelay adoon ilmo kuu joogin lagu yiri gabar ha kugu shaqaysay jaariyad ha kuu noqoto waxaan ku dhahaa jaariyadda lacagta yaree aada siisid adiga waxaa doontid ku qabsoo jaariyadda iska daa waa diiday balaayaad maleegtay hoo waxaa la soo jiistay habreertay naa maxaa ku helay naa gabadhaa dhaqan fiican la raadinayay tiraanay gabadha ninka ninka keliyad inay hesho aan la raadinayo hadda wixii hadday fashilmeenne balaayaa fashishay oo maxaa horta doqomo idinka dhigay tiri hooyo waaba wixii waaba samaynayseenba waaba dad waxaa tihiinba ilaahay la shariig yeelay ee dembi lagaha gashtay haddana sir aana lahayn ee xabadkii eberka ah ee ayaga dhanba aqli iyo diin ku filan toona aanan lahayn nin xunoo guriga joogo iyo naag xunoo guriga joogto waxay rabeen u sheegaan hooy anaa gabadha markii hore wax isweydiiyey kabacdi saas calay kula xal hadda alaabtaada raro 3 bilood oo cududeena ha joogin gurigiisa weji aa ku joogtid malahane balse inuu nin wanaagsan yahaa kuu hayaa kumana cuuso ceebeynin dad kale kuuma fadeexeynin waa un familkaaga keliya ee ka guur meesha naagtii haraadinana kow aan ka siinaa lambarkeediyaan wacay waa dansan yahay lambar kale malaha loo qaaday waxay tiri gurigii aan ka guuray isla maalintiiba habrara gaari ee keentay alaabta horta jiifka ihad naaga ay ka gadatay tiri oo xaafada ka dhibeed anaa rabay tiri anaa kaa iibsanayo waan ki iibiyey fadhigii iyo maacuuntii iyo wixii kaloo yaalaan raree dhahday guriga hooyaan geeyey fadhiga habrara haddana gabar tiri anaa ka iibsanaa lacagaa u baahanahay way iibsatay niyad jaba ugu dhacay
aniga dhamrug iyo ciila meel la seexday maasiij dheera u qoray muddo 4 maalmood ah markaa ninkii kala maqannahay waxaan ku dhahay iska kii cafi wax walba way dhaceen waxaan kaa codsanaa inaanan mar dambe aanan samaynaynin inaan haddana mar labaad xaaskaaga noqdo fursad ii sii gurigaaga weyn xitaa ha i dejinin ii kiri 2 maqsin oo yaryar ah xitaa waan ku qanacsanaanayaa waan kaa dambaynayaa saanaa yeelaya sababta wuxuu ahaa nin wanaag badan gacan furan iga fikira ee aniga unbalaayi iqaaday oo maxaan ku dhahay labada nin oo hore ah soo guursada caruur uma dhalin walow aanan wax badan la soo nooleen markaa la joogay 2 bilood ee waxaas aan bilaabayay intuu soo ogaanay ka hor wuxuu dhahay dhaqtar weynaa ku geynaa hindiya ama turki meeshi markaas asalaya dhaqtar fiicana laga helaa hindiya badana u badan kartaa dhinaca haweenka dhaqaatiirta ee badana aadaan hindiyan ku wadaayaa markii horeysa cimbirantiga cimbirada markaa ka imaado hindiya ku kaxaynaa saana ku yeela kana ku yeela waayahay wanaagiigoo saas uga tilinaaya balse wanaagii intaa arki waaya unbalaaya kale maskaxda iga qabsatay kulama tirinaaya gabdhaha cusubna inay saasoo kala sameeyaan ee iimaanka iska qaadaan mid hadii waaya mid kale hilaayaan taasaan kula talin lahaa okay waxay tiri wax uu iigaga soo jawaabay maahane balowguu dhakab igu siiyey bes waxay tiri waa iska joogay xududii ayaan dhammaystay gurigiina yaa iska joogay meheradii hooyaan bilaabay inaan aado naagihii ugu dhiga hadli jiraa bilaabay dhiga hadalkii allah makii saddexaad oo ugu roonaa ee arooska quruxda badnaa u dhigay cashe ahayd habeenkaas xitaa arooskayga ma dhihi karee asxaabta iyo dumarkii wixii hooya isyaqaaniin oo dhan hal habeena casho loo sameeyey ma ninkii saa ogaa u sharfay oo dahabka ku gaday miyaa sii daayay way habaaran tahay gabadhiina meelay ka habaaran tahayna ogeyne gabadhiina waa sidaa kida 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 hooyada waxay tiri meeqaa la furi jiray meeqana naagihiina midaan lasoo furi miyaa idinku jirto gabadhaan afka igala hara aa ku wadiin naagtii dambe oo aa maqlay gabadhiidu ku dhiga hadlayso anay iyadaa isku faca idinma hadlaysa iyada anaa idin hadlaa bes waxay tiri meel cilaaj ah aan tagay waxaan iskasoo cileejinaa kaalaada sheeg waxaan ku dhahay ninkii shiiqo guurka ayaa iga wareersaday waxaan maraya guurkii saddexaad guurkan guur aada u wanaagsan u ahaa balse anaa iskaga ciyaaray waxaan rabaa inuu guurkii ilaahay ii sakiro inaad qur-aan isaartaan qur-aanaa la isaaray dhahday alxamdulillah 7 maalmoodaa ku laalaabanayay gurigeeni anuu iska joogo oo ninkii muddo 8 bilood ah aan kala maqannahay aa waxaas barnay tiri inan kale ininkii kale wuxuu wari soo dhawaa sagalay ani maanta hanti aan haysto maalaha laakiis waxaan aaminsanahay inaan nolol maalmeedkeena soo dhicin karo maqaaxidaas yaraan ka shaqeeyaa ee kabaryeeri aan ka ahay cuntadaan geegeeyaa weelashana waan dhaqaa miisaskaasna waan tirtiraa haddaa saas ugula gelaysa nolol ee maqsinka yaroo aan kiraysanina aad ku qancaysid inaan ku guursada diyaaran u ahay roona barbiya oo waxaan isdhihitir intaa guur la-aan ahaan lahayd haddana ninkaan guurso hooya arrinkii u sheegay waxay tiri sagalay kan maanta hanti aad ka sixiranaysid iyo wax aad ka qaadanaysa malaha hadhow haddaa ku qoomimi doonto maa joogta mayaan ku dhaha hooya waa rabaa ninkii isguursanay ninkii ayaan isguursanay maqaayadiyaale mataqaanaa ninkii ani isoo fura iskale ninka aan guursanayana yaaba mataqaaniin maxaa ku dhahaayey naagta weyn oo maxaa la dhahayey ninkaas naagta weyn ee maxaa la dhahayey ninkaas oo qabo oo caruurta faraha badan u dhashay walaasheed aa dhashay wiilkan iyada walaasheed aa dhashay waa nin weyn xamaro maxaa ladhahay kusoo halaabaa la dhahay waxbarasho diiduu ahaay kabacdi intaa laga soo tuuray waxaa ladhahay shaqayso inta horta waxbarashaa loo keenay waxbarashadiiuu diiday wax walbaa lagu dayey waa diiday waxaa ladhahay maqaayadaana ku fiican tahay weelashaas la dhaq dadka alaabta tirtir miisaskan tirtir nolol maalmeedkaaga kasoo dhacso oo jaadkaa cunaysid at least meeshaas kasoo shaqaysaa ladhahay jaadu wuxuu cunaa maxaa kaa galay laakiin waa inan qurux badan bas ninkii asaga ahaa guurka addaa ku heshiine oo aan rabna inaan isguursano yaa isoo doonanaya ku dhaha ucidiina yaa ka imaana odayaal ah war wax mawgudu dhaha ani abtigay habrartay qabaa jooga halkan habrartay kale taha degan ninkeedaa joogo dad badanaa imaanayan dha aniga waa liikaasuu doona doonitaan leba hadday tahay waayahay kaaga daranta ninka aniga markaas ifuray safar uu ku maqnaa oo dibadda ah oo meelahan ganacsiga u tagtaga safar uu ku maqnaa bes maxay tiri waxaa isoo doonay oo meesha yimid habrarta kale ninka qabo iyo dhowr oo cido oo kuwaa qaraabo nahay oo asxaabta ah oo ay soo raaceen
هذا الصارع والسي هذا لو يري ولي ومهري نين كان قول كيسيراي وجيف ير صادقتي وهل قول انو كريسن جيف ير صادقتي الحمد لله رب العالمين قول كي جا وهو وح اروس اروس اي وحس ام مجرين ماشي صاوح يراي ما انت سلك لا قادنا لو كلا قاتاي دركي يركا اي بورسدي دي يا وحالتي غورغي سيديا كوودا اقل قلنا هدا كوودا اقل قلنا تدبي وحس ما بجيران سو ماها مالنكي افرات وحا نو سو ديقدي اي نو تيميد ناكتي وينيت اي اني جلي لا قبي جري ناكتي سبوجي جدا ما ان اقولين صبرنا كما انا هيسن انيغا ناكتي يا حبريرتا نينكا قبي اي حد اسو دوني يا حبريرتي كلو هويدي سلا دلتاي اي ناكتان او اني جلي لا قبي جرو حبرير اه ايو اصحاب كلي اي اي ليهين دور قفود اه انت اسكو سو درسدين لعك وح نو سو غدين داهيو maxaa ku dhahay roog yar oo dhulka la fidiyo alaabo adiga maasha allah guriga loogu talagalay noo imaanay wuxuu ugu dhahay habraryaashee noo imaana maalin hiblaayo waayo habrarteydii aan waxaan ku dhahay habrareena iga soo gaaray qolka marka aniga aan deganahay barsad uu leeyahay tiri barsadiya u firaashnay dadki waa soo dhaweynay macmacaana u diyaarinay alaabihiina noo dhigay meeshii aan isku baranay naagta been inay tahay ma aqaani aniga wiirkaa ninkaas inuu abti ugu aadayahay ma aqaani alay kula xal meesha wixii tir lagu karbara qaado la sheesh wiilkan habeerra u nahay hadii maxaa la dhahay isfahantaan maasha allah ay noqotaan kula ilmaha de meesha imaadaan anaga waa garab taaganahay mar walba asaga shaqo fiican ma haysta hadda inuu shaqo fiican helana u rajeynayna waa garab taaganahay qolalka waa badsin kartiin 200 kala degsinaysi maalinta ilmaha imaadaan guriga haddan hadda idin ku filan qolkiina barsadiina yarta ah meesha lagu kala sheekaystay waa lagu soo kala tagay hadii la soo tagay maxaa ku dhahay haddana aan joogno 2 bilood ninkiyaa safar ka yimid safar hadduu ka yimid shil ayuu hargeysa ku galay shil hadduu galay bowdada ayuu ka jabay isbitaal ayaa la siixiyey waxaa isoo bacay wiilkii aniga qabay wuxuu ugu yiri sagaley abtigay habreer hiblaaye qabo xitaa magac waa maqli jiray wixii tiri dareenkaygu kuma jiro magacan waa naagti lagu laqabi jiray abtigay ayaa maanta shil galay shil gaari lugta boodadu ka jabay saas waa soo bujaal u socdo shirka galay haye isbitaalka la dhigay isbitaalka waru waa fuu imaanaya hooyo isaas saa dhacday haye ninka adiga ku qabay abtigiisa aha adiga walaasha hiblaay israac wixii tiri meeshi ka carara asigii kiyo labisto dharka maqaaxid iska bixiyo sii socda ka daba taga isbitaalkii taga hadda isbitaalkii tagnay habaryaashii darad ii imaanayay aa meesha taagan markaasaa waxaan dhahay see wax u gaarin hebel abtigiisa astir waxaa jigeego kulay dadnimo maahane alaha caafiyeshiloo galo boodadoo ka jabay alxamdulilah rabbilcaalamiin qolkii marka waa laga buuxaa markii laga soo baxa ayaan gelaynaa qolkii ayaa neersiskii wixii dhan ka soo baxeen oo ku jireen lugta markii lasoo kabay markay labadaa naagood ay galeen asagii oo galay ayaa ka daba galay waxay tiri wejigeega jaa waa isbedelay qaac aan dhahay haddaan ba fiiriyey ninka waa ninkii asuu yiri sagal maxaa inta kasoo doontay asi wixii tiri sagal waxa qabo wiilkan aan habreerta u ahay ma sagala wiilka habreerta u tahay oo qabya haa haa waa soo ta kuu sheega markaa safarka jirta hebela aroose ku dhahay haa waayahay allaha isku barakeeyo dhaxay marka hoosuu fiiriyey anigi waxaan sheega ma aqaan gacmihiyaa jares ugu bilaabay aniga dhan waa isbedelay dhidid jaf walaashay sidoo kale banaanka usoo baxnay naagta intay isoo baxday wixii tiri sagalee maxaa ku helay maxaa isku bedeshay hono markaa ninkeyga aragtay asaa waxaan dhahay maya waxba ma jiraan wax saas u ballaaran ma jiraan haa ninkeyga intuu kugu barta marka waatuu sagal ku dhahay walaha asagalay weydiiyaan ku dhahay dhahday horaan kasoo baxay waa soo baxay markaa soo baxaa loo sheegay waxaa yidhi sagal naagta aniga qabi jiray waa ninkii aniga qabo meesha ku haro abtigu u ahay ninka habrartiisu qabaay waxaa yidhi hebelow sagal waa xaaskii aniga aan kala tagnay muddo 8 bilood ah ka hor waa guursan kartaa diinayan oo wax kaa reebaaya malaha marka waxaa kuu sheegaa inaysan fiicneyn gabadhaas ee dadka dhibaateeyo dadka ugu waaweyn ay tahay wixii uu meesha ku sheegay bes wiilkii oo buufsan aa yimid naa maxay igu sheegi weysay abtigay inuu kusoo qabi jiray saddexnina isoo guursata soo kumalihin aniga haa maxay igu sheegi weysay
يعني ما أوجا أبتجي أنا أنا أقوى ما أقولها إنه نكس أبتجي يعني ما أوجي لكن أبتجي ما حقو سحرته ما ساق صورة هاي ها أوكي شيخ نوس كدي جوان الشيطان وحي واهور الدعين وبلي إلى الدبتاج يا سون ولا شيء أبر بريو أنا نفتي إذا لعب سنة ولا أبتجي بدأ أنا سحرته قابل أودي أنا ما أنت هنتي ملي أي سحرتي بس نفتي إذا لبقاء سبت ناق وحس بلا ما بس يقابي كربو يا ناق وحس بلا ودي ما سيقابي كرا أنا وايه هوي أتغي هوي وحاكونا هنكي هل إيه دعبيو هل إيه حيرو لباتو إيه جيستي بوركي وبربريي وحوي رناكتي واسحرولي وكان وارونتيس وحوكو أركو شيغي إيه وح أذيغا إن أوسن كو أركن موسن شيغين نكي ناكتي بو قريي أو أنيغا لباتي إيه جيستي وركي كشفو قريي نكانيتي ها مغالا الحديث سأقرادينا إيه مغالا الرجيس ما أدوين سأقرادينا إيه وكدالي هوي معاني نكاسيت بايني دعبيه wiilka asaga hayo hadalkii i dhahay dhowr habeen guriga uma soo hoyin imana furin waxay tiri waan dacwooday saldhigaan tagay waxaan ku dhahay xaas ayaan ahay nin ayaa i guursaday ninkaas hortiisana saddex nin ayaa isoo furtay ninkii kan ka horreeyey ee isoo furay ayaa uu wiilkan aniga hadda aan guursado nasiibkayga uu noqday iyo ninkii ayaa qaraabo noqdeen oo sababtoo ah taa ninka naagta uu qabo ayaa wiilka aniga i guursaday habar yar uu ah marka ninkii hore wuxuu sameeyey guurkeygii ayuu burburiyey gurigeyga ayuu burburiyey waxyaaba aan sameyn oo been iga sheegay gurigeyga in la burburiyo diinta islaamka maxay ka qabtaa nin aan kala taqnis inuu reerkeyga haddana saameyn ku yeeshto oo reerkeyga burburiyo maxaa keeni karo wuu ka hinaase la meesha lasra dhahay dhahday waa loo tagay ninkii isbitaal oo jiifa warqadii loo geeyey dacwadeyda ahayd bis hadooba ninkii anoo isbitaalka jiifa warqadii loo geeyey kii qabi waayey mid wuxuu yiri ma abtigaya dacweysaha wax lagaa sheegahaba sax ah aniga i xiro inta abtigay dacweynaheed abtigay cid xirin karta malaha laasin anaa hargeysa qabiilka kasoo jeeda aheen asaga waa qabiilka hargeysa kasoo jeedo mana xirin kartid xabsina ma geyn kartide way kaa hoos baxday doqontii ina aniga i xiratid ayay aheed oo xabsiga liinta ay ugu soo siiso inta asaga xiran laheed war aniga dhaqan i rajaa weli kaalay ani haddaa dhaqan i rajo iga leedahay maa weli aa abtigay dacweyn laheed maada dacweysiyeen بس waxay tiri asaga soo meesha jooga leh dacwadii laga tirtiray oo waa loo tagay meesha loogu tagay nin lacag heysto intaasoo maxaa la shirkadood sheerku oo hargeysa joogo tolkiisii qaraabadiisa saan ay u buuxaan kamana maxaa la dhahayay qabiil sareeyey kamana awood badno oo qabiilka meesha markaas madaxtinimada heystaaba asaga ahba kabacdi meesha dacwadi wanaagihi waxaa la dhahay waxaan aala wareegays wax jira ma ahaan orodoo tag ninka haduu kuraba dhaqo maxaa adiga sixirkii balaayada marka hore kuugu milgay oo kuu geeyay gabar yaraaba tahay ninkii waxay tiri sidii ugu fura haddana wiilkii yaraayo hadda aan guursaday sidii ugu fura balaaya iisoo huyatay gurigi xumaayaan nacay ma gubtaaha ay qabatay istir alaabtii waxaan hagubin habareer lacagay noo noqonaysaa faraha qaad hagubatay qaadaan ku dhaha habareeray ma u baahniye waan baxay gibiliya aaday haddaba qaybtan intan ayaan kusoo gebagabeynayahay la soco qaybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu